sida ay wariinayaan macluumaadka iyo wararka xilligan aan ka helayno duuleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan tabeelaha Sheikh Ibrahim Al-Shabaab ayaa la sheegay in xali xilli dambe qaraxyo ay ku xireen ku dhawaad 6 dukaan oo isku xigxiga kuwaas oo ku yaala tabeelaha Sheikh Ibrahim macluumaadka aan helnay waxay tilmaamayaan in dab xoogan uu qabsaday dhammaan goobaha ganacsi ee lagu xiray qaraxyadaasi waxaana ilaa hadda lagu guuleysan damiinta dabkaasi maamulka deegaanka Garees Valley iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa waxay ku bixeen daminta dabkaasi laakiin ilaa hadda lagu ma guuleysan maadaama dabku ku faafayo xaafado horle iyo suuqa deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee duuleedka magaalada Muqdisho mid ka mid ah mas'uuliyiinta tabeelaha Sheikh Ibrahim oo shabeel la hadlay wuxuu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi fooshaxun wuxuu sheegay in Al-Shabaab qaraxyo ay ku xireen ku dhawaad 6 dukaan kadibna ay qaraxiyeen sidaasna ay ku gubteen mar aan weydiiyey hadii ay jiraan dad loo soo qabqabtay wuxuu sheegay in gacanta ay ku hayaan shakhsiyaadkii ilaalada ka ahaa dukaamaha la gubay kuwaas oo uu sheegay in hadda baaris dheeraad ah ay ku wadaan wuxuu sheegay marka dabka damintiisa ay ku guuleystaan inay warfidiyeenka la hadli doonaan laakiin uu xaqiijinayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi ma shabaab ka dambeeyay marka suuqo dhan miyuu wada gubtay mise hal dukaan lagu xiray kadib waa isqabsaday tabeelaha marka tabeelaha suuqa ugu weynaa miyaa mise waa suuqa yaryarka ahaa suuqa waxaa la yiraahdaa oo ilaahu garaabay la maxariimo waa waxa dadka ku jiraan haa marka hanti wax laga badbaadiyo ma jiraan meesha hanti waxa dadka ka laga ansawaa jiraan ka jiraan arba taagan baa waxa dadka oo dadka badbaadi abu sha aqeenina haa ma la damiyo mise hadda waa hawshiisi waad wadaan nimanka shabaab bambooyin miyay ku xireen mise caadi bay dabka u guban suuqa miinooyin bay ku xireen wax dad oo loo soo qabtay ma jiraan gudoomiye dabka xaalay ka kacay tabeelaha Sheikh Ibrahim wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab lagu eedeeyay inay qaraxyo ku xireen laba suuq oo ku yaala deegaanka ceelasha biyaha kadibna ay qaraxiyeen walow mas'uuliyiinta dowladdu ay sheegeen inay arrinkaasi baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan Khadar Cabdiraxiin Ibrahim Shabeel TV Muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.